أولا والله الحمد لله إلهي بمهلا أودي إذا ما هنا أود ربي بكتبي وكم هاد علني بعد أستان كيبل سبورتس أو لأن يرتسي في عنو رجلي أدبل مهسين مركب كواد مرلبات كادي أندرين كي كعب برومانت أنا جو بلوجي بعسان قادني أما الروس قادني هذانا وين ودالي رنتي أدبل ودالي أنا أدوق حماد عسان كي جدا بيجي مكو إنه سيدا برير كوقاتي هذانا الحمد لله مركز توح نرجينا إنه هجان كقبلنا وما أنت واحد قسم نوجه هسدح بوينت إن أنا قادنا ما 3 بوينت كنا قادنا لبدينا هذه نقص الرياء ويكند صلاة هدي لهيرة ها إسلا عيارية مرخا واحد قسم إنه ندلله هدي أسقبتنا ها فرصة ونكسب بكوتشتي وحنا رجينا إن هدي قول بدرس هدي لبربر هي بيننا نقول دونه أما كلا بعد أما كواد نقدر إن شاء الله تعالى سقال عيارات بحر سقال وينور مادين بفضل الله ولا كل مادين إن شاء الله تعالى وقتها كله فربنا ما نروح ولا الكبير رجينا إن شاء الله تعالى أدب وما سنتين بسم الله الرحمن الرحيم marka hore ilaahay baa mahadle waanu filanay guushan waxaan aad ugu mahadnaqayaa Astaan Sports oo aad sports uga shaqeysa aad baad mahadsantiin dareenkayga mana cabir karno guul baan gaarnay ciyaar fiican min la ciyaarno wasaaradda horumarinta caafimaadkuna iyagana guul baan rajaynayna annaguna halkaan u soconay waan gaarnay aad baad mahadsantiin Astaan Sports waa hagaag daawadayaal waxa markaasi soo ilaaday ciyaartii xiisaha leh ee galabta markaasi dhex martay labada kooxood ee markaasi kala ah kooxda ku ciyaaraysa magaca wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale kooxda ku ciyaaraysay wasaaradda horumarinta caafimaadka haddaba kulankan aad baa garoonka loo soo buuxdhaafiyay oo dadweyne markaasi labada dhinac ayaa markaasi soo xaadiray kooxda wasaaradda maaliyadda ayaana natiijo 3 gool iyo markaasi hal ku adkaatay taa waxay ka dhigan tahay in kooxdu markaasi rajo wanaagsan ay ka leedahay in koobkani ay meel wanaagsan ay ka gaadho waliba waxa xusid mudan intii ciyaartu ay socotay laba ciyaaryahan baa laga sii kaarka casaankahay sida ay tahay kooxda wasaaradda caafimaadka 3 bay dhabar ku saariyeen macalinka kooxda macalin Iidaan ayaa la arkay isagoo markaa boodboodayo oo farxad markaasi iyo dabaalag sameynaya waxaana markaasi ay u ahayd kulan cajiib ah maadaama labada kooxood ee kale ee la tartamaya kooxda wasaaradda maaliyadda ay isbuucan wada ciyaari doonaan Cabdinaasir Socdaal Stan Cable Hargeysa